madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya xasan sheekh maxmuud ayaa kulan miro dhalah kula qaatay xarunta wasaarada gaashaandhigga mareykanka ee bintooganka xogayaha difaaca leod austin austin ayaa ku bogaadiyay madaxweynaha horumarka dhabta ah ee ku talaabsaday xilli aada halis u ah oo kooban waxa uuna sheegay in nabada iyo xasiloonida soomaaliya ay aasaas u tahay nabada gobolka iyo aduunka sidaasi daraadeedna ay ka go-an tahay inay gacan ka siiyaan دوله الصومالية دو حقيقة أمنيجه ايه يلا دععلن كالشباب بداحينها الجمهورية الصومالية حسن شيخ محمود أيا كله الله وزير الدفاع أمريكا دور كا يك قادنا يا وتشي قال بعد هو قال كذل كا لقاح يا ايه الشباب يسوق أنا وربحين كسي يقولها وحكوا قال كأه لقاح جاري وتشي كوب بعد لقاح حريي ديجانو يوم قال لون بدن أوالشباب بيكوني بعدين ينسي ايه ده الشيء جاي مواطنين صوماليين أي نكسر ملاجئي falal arxandara ah madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa la wadaagay leon austin cunuqabateynta hubka ee saaran soomaaliya caqabadda ay ku hayso dib udhiska ciidamada xooga dalka soomaaliya oo qorshuhuu yahay inay si buuxda ula wareegaan amniga dalka iyo dabargoynta al-shabaab wuxuuna ka rajeeyay in codka maraykanka ay ku taageeraan qorshaha dowladda soomaaliya ee laalida cunuqabateyntaasi ayna qeyb ka noqdaan أول الله الصومالية أي كود دقر مدن بدوبي. ملحونها الجمهورية دفتر الصومالية مدن حسن شق محمود أي كل من الله كولقة <applause> تاي <applause> حرمت <applause> وزارتك عشان نجم حقيها الدفاع على ذلك مريكة ك أي حقيها يا وحي لين دفتر الصومالية أي كل أرجع أو كعشان يا أي madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya ayaa waxa uu tilmaamay muhiimadda ay dowladda soomaaliyeed iyo dib uriska ciidama xooga dalka soomaaliyeed ay u leedahay in soomaaliya laga qaado cunaqabateynta hubka ee saaran xogayaha difaaca dalka mareykanka uston ayaa ku bogaadiyay madaxweynaha horumarka dhabta ah ee uu ku tillaabsaday xilli aada halis u ah oo kooban wuxuuna sheegay in nabadda iyo xasiloonida soomaaliya ay aasaas u tahay nabadda gobolka iyo adduunka sidaas daraadeedna ay ka go-an tahay dalkiisa inay gacan ka siiyaan dowlada soomaaliya xaqiijinta amniga iyo la dagaalanka argagixisada madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud ayaa kala hadlay xogeyaha difaaca mareykanka doorka ay ka qaadanayaan wejiga labaad ee howlgalka dalka laga xoreynayo argagixisada al-shabaab isagoo warbixin ka siiyey guulaha wku-oolka ah ee laga gaaray wejiga koowaad ee lagga xoreeyay deegaano iyo magaalooyin badan oo araggixisadu ay ku dhibaateynayeen muwaadiniin soomaaliyeed ayna kasoo maleegayeen falalka arxandarada ah sidoo kale madaxweynaha jamhuuriyadda iyo xogayaha difaaca mareykanka ayaa ka wada hadlay xoojinta iskaashiga labada dal ee dhinacyada amniga iyo xasiloonada gobolka korqaadida taageerada dib u dhiska ciidamada iyo dagaalka ka dhanka ah aragixisada